Jamiile Maxamed Aadan waa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo xanuun u jiiftay muddo 6 sano ah sida hooyadeed u sheegtay Star TV. Jamiile ayaa xanuunkeedu yahay lafta dheer ee laga kaco ama laga soo fadhiisto. Gabadhan yar ayaan kici karin fariisana karin. Waxayna qoyskeedu ku hayaan oo ay ku nool yihiin guriga yar ee shaashada ka muuqda oo ku yaalla magaalada Berbera. Jamiile hooyadeed waxay ummada muslimiinta ka codsanayaan in la soo caawiyo si dhakhtar dibadeed loo geeyo iyadoo sheegtay in dhakhaatiirta dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin isla markaana ay u baahan tahay qaliin dabadeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga oo qadra Axmed Maxamed ah, inanta ay 6 sano iga bogtaa xagga qoorta wax ka qabtaa, afkuna xanuunaya. Waxaan dhakhtar badan baan geeyay, gaboosa waan geeyay, dhakhaatiirta waaweyn oo dhan waan geeyay. Gaboosa marka ay igula taliyay in inantan loo qaadi karo dhakhaatiirta dibadda, markaa waxaan ka codsanayaa inanta waa agoon cidi caawiso, kalena melihi walaalinteeda muslimka taliya dabad meeshay joogaan. Wixii xasanaad baxsanaya bisha Ramadaan khayrkeeda Ilaahay na kula siiyo inay iga soo caawiyaan. Telefoonkaygana waa ka muraada ka muuqda. Maxaa heeday gaar ahaan waxaan deganay gobolka Saaxil Berbera, xaafadda Fiilayn ayaan ku noolahay. Heer danyaraan iska nahay, aan faamiligaygu aan waxba haysan. Sidaa daraaddeed ayaan uga codsanayaa walaalinteeda muslimka. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.